ugaaska gobolka awdal ayaa Soomaaliland isu diibay waxana soo baxay go'aamo masiiriya oo lagu wada qanacsan yahay doonistii garaacama iyo damici dawladda Itoobiya ayaana ay si wada jir ah godka ugu hubsadeen guurtida iyo waxgaradka gobolka awdal ugaas Cabdi Rashiid ayaana aqbalay sida ay la wareediyo hoose u xaqiijiyeen warbaahinta xuquuqal ergadii ay Soomaaliland u dirtay kulan ay si wada jir ah u yeesheen ugu dambeyntii mas'uuliyiinta dawladda Soomaaliland ku metela gobolka awdal iyo madax dhaqameedku ayaa waxa ka soo baxay qodobbo aan lala wadaagin warbaahinta waxaana ay ku soo koobaynaa warbixinteena gobolka galbeedka ku yaala hooyadana oo ah Soomaaliland ee awdal ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay isha lagu hayay kaasi oo ay dawladda Itoobiya daneeyneysay dekedda Saylax ku taala markii ay Soomaaliland u diideena ay qorsheysay inay doonisteeda iyo damaca qaawan ku suurta geliso qalalaase hor leh iyo sida oo kale dadka oo la iska horkeeno inay halkaasi ka bilowdo qorshahaasi oo ay dawladda Itoobiya in badan ka shaqeynaysay ayaa waxa ay dooratay in cid kasta oo mucaarada ay ururiso maadaama oo danta ay leedahay ay tahay inay dekedda tan si xoog ku qaadato iyadoo aan maalgashi iyo kira toona ahayn hase yeeshee waxgaradka iyo guurtida reer awdal oo ah indheergarad ayaa arrintaasi diiday waxana ay si cad uga soo horjeesteen qorshe kasta oo ka dhan ah midnimada iyo wadajirka jamhuuriyadda Soomaaliland laba qodob oo reer awdal u qarsoon ayaana ka soo baxay kulankaasi waxana kow ka ahaa garaadka guud ee deegaamadaasi inuu aqbalay ergadii ay Soomaaliland u dirtay sida oo kalena ogolaaday wada hadal in lagu xalliyo ismaandhaafka u dhexeeyay isaga iyo xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in wada hadal lagu xalliyo ugaas Cabdi Rashiid oo ka soo jeeda sandalad facweyn oo uu gobolkaasi leeyahay ayaana isaga laftiisu waqtigan xaadirka waxa uu ka talinayaa samaha iyada oo ay dadka reer awdalna isla qaateen qodobka labaad ee aan warbaahinta lala wadaagin oo ah awdal state wax la yidhaahdaa inaanay jirin ee ay tahay hooyada Soomaaliland magaalada Buurame iyo guud ahaanba gobolka awdal cid kasta oo u ololeynaysa qadiyadaasina la qanciyo haddii ay qanci weydana gacan bira lagu qabto dadka reer awdal ayaana waxgarad iyo sida oo kale siyaasiyiin waxa ay isla qaateen inay meel uga soo wada jeestaan nabadgelyada iyo horumarka Soomaaliland ka socda iyadoo tabashadii ay sida gaarka ah u qabeen ee Saami Qaybsiga ku saabsanaydna ay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ka garowday taasi oo la qorsheeyay wax ka qabashadeeda iyo in tallaabooyin muuqda laga qaado maadaama oo ay tahay waxay tirsanayeen in badan dadka deegaankaas wada lahaanshaha Soomaaliland ayaana waqtigan xaadirka ah lagu dadaalayaa iyadoo oo olole badan ay wadaan madax dhaqameedka deegaanka dhexe ee Soomaaliland kuwaasi oo ku mintidaya wadajirka midnimada ah iyo jiritaanka jamhuuriyadda Soomaaliland iyadoo waqtigan xaadirka ah cadowga caalamka tawxiid kaliya uu badan yahay ayaa guul laga gaaray taariikhiga kulankii muddooyinkii ugu dambeysay ka socday magaalada Buurame kaasi oo u dhexeeyay waxgaradka iyo siyaasiyiinta deegaankaasi tanina waxa ay guuldarro u tahay cid kasta oo doonaysay burburka iyo kala tafaraaruqa jamhuuriyadda Soomaaliland oo uu garaad jaamac ku ka yahay iyo doonistii dawladda Itoobiya oo waqtigan xaadirka ah god madow lagu hubsaday taasina waxa ay daboolka ka rogaysaa inay midnimada iyo wadajirka jamhuuriyadda Soomaaliland tahay mid muqadisa oo ay ku wada qanacsan yihiin dadka ku jira suuhdinteeda wixii warar ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena soo aada.